maantoo ay taariikhdu tahay saddexiyo tobankii bisha feebruwari ama labaad elabada kun iyo afariy labaatanka waxaan war-saxaafadeedkan e ku baahineynaa caasimada jamhuuriyada somalilan gaar ahaan madaarka caasimadda annagoo ku bayaamin doona mowqifka jamhuuriyadda somalilan iyo hay-adda duulista iyo madaarada jamhuuriyadda somalilan ee ku aadan maamulka hawada jamhuuriyadda somalilan iyo dhacdooyinkii kala dambeeyey ee saameeyey duullimaadadii rayidka ahaa eeshacabka iyo amaida ay shacbreer smlil iyo beesha caalamka iyo ummada soomaaliyeed ba ogtahay abaaaakii markii dowladii soomaaliya ay duntay muddo shan iyo labaatan sana ah waxaa hawada maamulayay ururka qaramada midoobay ee ao mashruucu u sameeyay loodhaaaa

waxa lagu heshiiye qodobo badan oougu horeyso inaan hawada maamulka hawada jamhuuriyadda somalilan iyo soomaaliya wax siyaasada la gelin taasoo waafaqsanayd xeerka chicago convention ee dagaalkii labaad ee dunida aduunyadu ay isku waafaqday inaan wax kastoo la kala tirsanayo aan duulimaadada rayidkaa la faragelin qodobada labaadee heshiisyadaa ku jira waxay ahaayeen in si siman loo qaybsado dahliga in laba steethan laga sameeya hargeysahii muqdisho in maamul wada jiro la sameeyo intaasoo wada saxeixan oo heshiisa rasmi ah ayaa ku jira arkiifiyada hay-ada duulista i madaarada jamhuuriyadda somalla dowlada somaalia muqdisho iyadoo ku takrifashay maamulkii hawada runtii waxaasoo heshiisa oo beesha caalamku ay goobjoog ka ahayd oo hay-ada qaramada midoobe ay goobjoog kaahayd ka baxday labadii kun iyo sideed iyo tobankii ilaa maantana hawada si keligeeda u maamuleysay jumhuuriyadda somalila waxay intaaba naawilaysay oy ka dhursugaysay in heshiisyadii la galay maarata la fuliyo dowlada soomaaliyana ay fuliso iyagoo mar walba lahaa maanta iyo berri baan fulin doona mudada lixda sanadooda ay keligood hawada maamulayeen waxay ku tagri faleeen lacag ku dhow lixdan milyan oo dollar oo ah qaybtii jamhuuriyadda somalilan xaqowlahay waxay magaalada baydhabo wakhtigii kaga rideen oo ay kartoonna ku jira ilaa maanta steethankii loogu talagalay caasimadda hargeysa iyo madaarkeeda in laga sameeyo annagoo intaasoo tacadiya tirsanayna ayaa waxay ku soo gebagabeeyeen inay isku dayaan inay carqaladeeyaan faleydada rayidka ah

st ri r oo rnisgoa-uulka wli wax jawaaba kama hayno horena goobjoog bay uga ahaayeen marka waxaan maanta halkan ku bayaaminana maanta laga bilaabo sade tobankii bisha labaada wixii carqalad iyo dhibaato ka yimaada maamulka hawada somalilan iyo soomaaliyaba inaanay jamhuuriad smlla aanay mas-uulka hayn cidda mas-uulka ka ah waa cidaa u adeegsanaysa siyaasigawaxaa ka an... kaloo aanu runtii halkan ka bayaaminaynaa jamhuuriyadda somalilan iyo madaaradeedu way isku filan yihiin qalab ahaan iyo shaqaale ahaan intaba adduunyadana maanta si loo noolaadey lama garan waayo waxaan u sheegaynaa ninka e hay-adda duulista hayste soomaaliya hayste axmed macalin oo muddo dheer aanu xihiiran onu lahayn warheshiisyadii fuli suurageli <usurik> mayso inaad aduunyada u sheegto inaad maamusho dal soomaaliya layha da hawadiisoo dhanaad gacanta ku hayso ood ku faanto waxaan ka gudubnayheerkii kumeelgaaka ahayoo hawada si buuaamaamua somalila aad lba led ka celiso arintaaskuu suurlsoaana waad garanaysaa inay tahay meel aanlaysu absan arina anugu in badan baanu xishoonnay in badan baanu dul qaadanay lakiin xadkii aad soo dhaaftay wixii ristsalte ka yimaada beesa caalaaoooolabio adigua indhaagoohanaad arki doontaa inaad faleydada rayidka somalilan celiso iyo in hawadaa sida melgaaaaad gacantauu hayso inuu warkasoo noqdo labadaa waynu arki doonaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasalaamu alayum ramatullahi barakatu